فيني دقال أن ضد لجلطة شن أيوة قلي حتى ولا تشايا واحد لمن مارس كتاعنا أما مدهم قرر رئيسة أما مدهم ربعين وسياسة كل هذه ما لا ما لا جلطة شن أيوة وامية نك اللي راه لما دال ها أرسل ملحتو إذا ماشى لقى سو قلا يقاب ده لا يقف أصدق أيوة يجيه ما دال أيوة يجيه ورأسك شقاد الله يدرع ربورك يا لقل لأيا روب كيرك أو حق عيها هدودو لما أفر بويدا على كيرنا لما قلي قرار جدك كلام جاي يعني من على لوس لوسي جدك ده حديثي قدر ذلك قضاء واتي سايا الله مرك رو كي كلا قبورة على قضاء أم بلاسي تقصي وين وكراري تقصي كل ده واي وحش يا جاي بر مركاسو حورة با حليوان الله صوت دورتي حليوان الله صوت دورتي إنه وحكش حليوان مارس كتاعنا أما مدهم قرر رئيسة لا عجيب هبان أما مدري بينه وسياسة كل هذه ما لا لا ما لا قالت شنايا وامية كاسو أنت وسوي جوك سري وضد ير وملا ملي سوار ورصدي أيوة حولية نع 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 أي حل وانا ذي رادين ها أركو جد كسيد ككل يا حض يا مدح توي دش كم رقاب ده هذا أي قصي يا يسيرة أصدق أي وقيه المدالة أي وقيه واي هو حوش يا جاي بر عيبتي سبب يسوقي خاص إنه يشوف يري وهرت مركو قص عاية دالة مركو عاية تمين haddaad warqad u qortay tiraa baarlamaankaad u gaftin daa tiraa maanta anaga inta ugu ma hadashay marka alaan la gabay mar hadda adiga in la gartay marka anaga aftay inaan ku aan ku caana maalno marka shacabka muqdishaawinta waxa rabaa inaan raali gelin ka siiyo xilibaan saaxiibkay oo kamid ah xilwaanada odayaasha ee mar uu banerig taagnaa xoga xadifadii iyo kuleelka uu qabay ninkii oday madaalaha la tagay yiri madaala iyo قال يوم ملا ملأ وسوء أرور صدير وحارو إنا رجال جلين كسي شعبك مقدس شو أنت إنا إراد مكو تلما من الدين إن هو يوين كا يدلن يرادا غير مقدسه آه ضد كم بلع ذا إيه قروح ذا إيه أمن جب أنت كوضع شقي ما من الدين هذا الكاس وعارة ور إنا رجال جلين بوحدة كسيو حلوان هذا صاحب ذا وما تقنع عذور داره شعبك مقدس شو أنت إلو جفين عن إيه هذا رجال هذا حلوان هذا صاحبك وعارة إنا إيه هذا أيقونا ninka odayga waxaad ku heysataan hadallo oo idin soo dhaxmarsiiyey media idinkuna marka xogaa loo marsiinayo nidaamka sida maanta lagu jawaabo waxa ka ficneyd in gudiga uu hoos tago gudigaas leeyahay inaad noogu wax ka dibna si ma taqaana direct face in la soo wareesto waxaan maxay noogu ka qabatay inaad noo soo marsiis media taas ay igala ficneyd munaasabadan ama fursadan qaaliga ah inaan uga faa'iideysto una hambalyeeyo geesiyaasha xoogga dalka daraawiishta ciidamada Jubaland iyo dadka deegaanka oo maanta guul weyn oo taariikhi ah ka keenay ama dhagta dhiiga u daray cadawga ummada Soomaaliyeed kooxaha gobolkooda sii galbaday qawaarijta magaca dhalinyarada Soomaaliyeed suurad xumeeya ee waxna ku dhibaateeya maanta guul weyn oo taariikhi ka gaaray inaan u hambalyeeyo iraad hambalyo runtii waxay ahayd saakay guul taariikhi ah in ka badan maleeshiyaad 80 ah inay meeshaas ay ku dileen sidoo kalena hub badan ay kaga qaniimeysteen waxay ahayd guul weyn oo taariikhi ah guud ahaan marka waxaan rabaa inaan taas munaasabadaas ugu hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka geesiyaasha Soomaaliyeesha ah iyo kuwa daraawishta iyo dadka deegaankaba intaas kadib runtii saad arkayseen maanta waad aragteen baarlamaanka xilliga saacadan galab gaabadka isla gaaray doodiisu waxay ahayd runtii ciwaan aad u xasaasi ahaa oo ilaa 3 qodob oo waaweyn ahaa hadaan dulmaro mid u dulmarana qodobka maxay toole ugu horeeya ahaa arinta hubka sharci darada waxaan rabaa kaas inaan iraahdo oo aan aniga ku daro contribution keyga runtii hubkaasi maalinkii hubkaas sharci darada uu gacanta u galay dadka shacabka maxay tole maalinkaas saad ogtihiinba dowladdu waxay ka leedahay ajendayaal waaweyn waxay ka soo saartay qaraaro waaweyn oo ugu horeeyay kulanka ugu horeeyay golaha amniga qaranka uu jeergareynaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay ka soo saareen qodobo ilaa 5 ah sidaas si lamida haddana maalinka xigay waxaa ka fariisay golaha wasiirada waad aragteen ayaguna waxay akiidiyeen qaraaradii ka soo baxay golaha amniga qaranka waxaa intaas si saddexaysay baarlamaanka gudoonka baarlamaanka ayaguna u saaray guddi qubara ah
in arinkaasi oo ka tirsan xilibanada golaha shacabka arinkaasi ka soo turxaan bixiyo weli waa ku maqan yihiin laakiin waxaan is leeyahay dooda saaxiibada saaki ay keenan xogaa waxay u ekeed mid aad loola soo dadagay way fiican tahay mararka qaybtiisa in xilibanadu inay soo jeedina keenan ay dhaliilaan shaqooyinka lahaayo maxay yeleey dhaliishu uma aragno in ay tahay cadaawad dhaliishu ma aragno xumaan dhaliishu way fiican tahay qofka inuu ku yiraahdo wadadaad ku socoto waa gaabise dheerey si aad wax u qabato ayaan is leeyahay horta marka waxaan bogaadinaa xilibanada sida positive-ka ama togan mar walba uga hadlo arrimaha positive-ka aan ka keeno hadday ahaan lahayd toosinta positive-ka waa bogaadinaa mararka qaybtiis waxaa jirta marka xilibaano kaloo iyaguna ajandooyin guracan iska leh ama waxaa jiro raggii maxay toole taageero u ah xukuumadii hore soo fashilma taageero u ah soo dhex maro xilibaanadaas positive-ka togan sida togan wax u toosiya ayaguna waxaan leeyahay saaxiibada kuwa sida positive-ka wax u toosiya kuwa idin soo dhex maraya mararka qaybtiisa il gaar u yeesha iskana fiiriya marka qodobkaasi ma rabo inaan aad ugu sii dheeraado dowladdu waa aragteen iyadoonan maxaa loo kala harinay waxay samaysay dadaalo aada waaweyn waxaana rajaynaa insha allah inay guddigii loo saaray ka keeni doonaan qodobka labaad asagana muhiimkaa wuxuu ahaa ay xilibaanadu soo jeediyeen wuxuu ahaa dagaalo beeleedyada anigu dagaalo beeleedyada waxaan aaminsanahay waxaa hurinaayo ama dabada ka taagan kooxaha cadowga ummadda soomaaliyeed qawaarijta waxaan rabaa inaan tusaale yar idiin siiyo dagaaladu waxay ka dhacaan inta badan deegaanada cadowga laga xuray 15 sano cadowga ay haysteen beelahaas waa wada degnaan isma dagaali jirin laakiin marka cadowga laga saaraba cadowga markii laga saaro waxaan is leeyahay falsafad cadowgu gadaal ka taagan yahay beelahaasina uu isugu mashquulinayo dadka deegaanka inay labalaba isku qabsadaan waay taasna waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada ah aragtida toosan ee positive-ka ka keenay ee toosinta ah waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad aad u weynaa naga wada saaran haddaan nahay xukuumad iyo haddaan nahay golaha shacabka iyo guud ahaanba dowladda waxaan leeyahay aan iskaashanno sida aan arrintaasi dadka oga wacyigelin lahayn dadyooga walaalaha ee wada degana ugu sheegi lahayn si positive inay ugu wada noolaadaan deegaanada maxaa yeele dhulka iyo deegaanka waa ka wada badan yahay ummadda soomaaliyeed saad ogtihiinba dadka soomaaliyeed dhulkooda waxaa lagu qiyaasaa inka badan 60% inuu yahay dhul banaan aan la degnayn marka dhulku uu ka badan yahan leeyahay taana waxaan halkaas uga baxaa midda dagaalada ahliga midda saddexaad ee qodobka isaguna ahaa ee dooda cusleed xasaanadda xilibaanada waxaan rabaa inaan idhaahdo xasaanadda xilibaanadu waa muqadas lagama hadlaan lagama gorgortamaan waa haddana dhanka kale waxaan rabaa xilibaanada saaxiibadee inaa iyaguna u sheega ama idhaahdo markay timaado hay-adaha amniga sida loola falgalaayo shacabka sida loola macaamilaayo maaha inaan nidhaahno aniga xildhibaana ahay shacabkaan ka fadli badanahay hay-adaha amnigaan ka fadlisanahay ma ah iyadoo xilibaanada xasaanadooda la ilaalinayo xilibaanada saaxiibada iyaguna waxaan u soo jeedin lahaa inay markay la tacaamulayaan dhallinyarada saraakiisha ah ee habeen iyo maalinba u taagan qoraxdaas hooyiga dhaxanta intaba darxumada u taagan in iyaguna markii lala tacaamulayo aan u muujino xoogaa si maxaa la dhahaa dimirnaan aan u muujino mas-uuliyad marka ay waxna weydiiyaan mas-uuliyaddooda aan uga jawaabno wixii kaloo intaas ka dheeri ah waa dhici kartaa mararka qaybtiisa askari ama sarkaal si qaldan ula macaamilo xildhibaanka waxaan taas anay dhihi lahaa in iyaduna lagu soo riboot gareeyo mas-uuliyiinta kaga sarayso mar waliba waxaan anigu aaminsanahay ama aan codkayga ku biirinaa adkeena xasaanadda xilibaanadu inay muqadas tahay waxaa kaloo rabaa inaan ugu dambeyntii iyaduna aan meeshaan fursaddan uga faa'iideeyo qadaf yaroo ka dhacay maanta waad aragteen golaha waxay ka daarneed ninkaa odaga saaxiibkeena madaale waa xilibaano badana aada ugu fogaaday runtii asaga iyo xilibaanada waxa ka dhexeeya iyo waxa dhex maray waxaan rabaa inaan wax badan ka idhaahdo ma rabee waxaan rabaa shacabka muqdishaawiyiinta aan xilibaanka u ahay anigu sideedaba ma taqaana waxaan ahay xilibaanada muqdisho ku dhashay ku barbaaray intaan ku soo dhammaaday marka shacabka muqdishaawiyiinta waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo xilibaan saaxiibka oo ka mid ah xilibaanada odayaasha ah mar uu baneerig taagnaa xoogaa xaadifadii iyo
kulaylka uu qabay ninkii oday madaalaha la tagay yiri madaale iyo qolyo milaamile uu soo aruursaday waxaan rabaa inaan raali gelin ka siiyo shacabka muqdisho inaan iraado ma ku tilmaaminidin hooyooyinka iyo dhalinyarada reer muqdisho ee ah dadka bilicda iyo quruxda iyo amniga inta ka wada shaqeeyo ma mudnidin hadalkaas waxaan rabaa inaan raali gelin buuxda ka siiyo xildhibaanada saaxiibada uga mataqaana cudur daaro shacabkaas muqdishaawiinta ee loo gafayna aan iraahdo raali ahaada xildhibaanada saaxiibka waxaan rabaa inaan iraahdo ayaguna ninka odayga waxaad ku haysataan hadallo oo idiin soo dhex marsiiyey media idinkuna markaad xoogaa loo marsiinayo nidaamka sida maanta loogu jawaabay waxaa ka fiicneed in guddiga uu hoos tago guddigaas leela yihaahdo noogu wac kadibna si mataqaanaa direct face in laisu wareysto waxaan maxay nagu ka qabatay inaad noo soo marsiisa media taasa igala fiicneed beddelkii asaga iyo shacabka muqdishaawiintaba maxay tole xoogaa sida aan quruxda badneyn loogu jawaabi lahaa taasna waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka siiyo dadka shacabka muqdishaawiinta aadaad mahadsantahay.